shirka joogtada ah ee gudiga xakamaynta cudurka faafa ee coronavirus oo habeen waliba la qabto ayaa waxa looga hadlay arimo ku aadan munaasabada Ciid ul Fidriga oo maalmaha soo socday inuu soo foodahaysa shirka oo ah mid muuqaal toos ah ee video conference ayaa waxa gudoominay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyadoona ay ka goob joog ahaayeen wasiirada caafimaadka arimaha diinta talabixiyaha COVID-19 Dr. Maxamed Maxamuud Cali Fuche iyo xubno kale oo muhiim ah intii uu socday shirkani ayaa waxa diirada lagu saaray sida ay dadku ugu damaashadi karaan maalmaha ciida goobaha la isugu tago kuwa lagu ooga salaadaha ciida iyadoo la qaadayo talaabooyinka caafimaadka ee looga hortagayo xanuunka COVID-19 sidoo kale xubnaha ka qayb galay shirka ayaa falanqeeyay qorshaha la soo bandhigay si ay bulshada uga dabaal degaan munaasabada Ciid ul Fidriga. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa gudoominaya shirka gudiga qaran ee xakamaynta COVID-19 oo caawa lagu soo bandhigay qorshe ay bulshadu maalmaha ciidda ugu damaashaadi karaan farxadda iyadoo la joogteynayo tallaabooyinka lagu xakamaynayo faafitaanka fayraska corona sida kala fogaanshaha iyo dhammaan batrooyinka caafimaad ee qaybta ka kahortaga safmarka ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay gudiga qaran ee xakamaynta cudurka halista badan ee coronavirus. Dawladda federaalka ayaa wada qorshayaal guud oo lagu la dagaalamayo xanuunka oo haatan farabaan ku haya Soomaaliya, kaasi oo asarkiisa ka soo bilowday dalka Shiinaha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.